مها سلاد او دجيي قرشة دبر جبكوا حسن شيخ محمود كديب حركة قادسي لغو سميي هو بروسي كسعدة قلمدوغ إيه مدحويني قرقور او ديدي إنو دورشة دو قبتو سيدي اي بيلا سمالي ربتي قضبضا سي كوا كلايان ايجي دو نابل سمرك هوري او ديار قروبا هرنع قضبضا ورك آد داوتين او دميسيران اي نكو هريني مها سلاد ايا دجيي قرشة دبر جبكوا مدحويني حسن شيخ كديب حركة قادسي لغو سميي حل نكا نورهادين ايو او سياسة دو كل حياشو دمو الجديد taliyo hore hay'adda nabadgelyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday talaabooyin uu san jecleysan madaxweyne Xasan Xillo si weyn uga carooday go'aanka muddo kororsiga ahaa ee loo sameeyay dowlad goboleedada oo galmudug ay qayb ka tahay Mahad Maxamed Salaad oo isaga hadda u sharaxan jagada ugu sareysa ee galmudug ayaa dhaqaaqay xugan ka bilaabay deganada galmudug gaar ahaan Gurceel iyo Dhuusamareeb Mahad Maxamed Salaad ayaa lacag ku bixinaya in la aflagaadiyo madaxda qaranka la dhaleeceeyo dowladda la baahiyo xumaanta madaxweynaha iyo dowladdiisa isla markaana la taageero in uu isagu yahay musharaxa ugu saameynta badan ee galmudug sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa lagu eedeynayaa in hubkii ciidankii gaadiidkii u badnaa uga dajiyay magaalada Gurceel halkaasna uu ka bilaabay dhaqaaqii ciidan taasoo ku aadan in uu dagaal geliyo galmudug hadii doorashaysan ka dhicin dhamaadka bisha November ee sanadkan taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa isagu si weyn uga carooday xilki qaadisii dhawaan lagu sameeyay iyadoo wali aan la gaarin doorashada galmudug taas bedelkeedu wuxuu ka sii carooday hadana in muddo kororsi dheerad la siiyo madaxweynaha galmudug qorqor iyo sidoo kale hoggaamiyasha kale ee dowlad goboleedada damuljeedi dhexdeeda ayaa hadda laba galab kala jabtay waxayna u muuqataa Mahad Maxamed Salaad Cabdiraxmaan Odwa Abshir Buqaari iyo tiim kale in si weyn uga soo jeeda madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa iyo qaabka hoggaamineed ee dalka uu maamulayo sidoo kale marka loo eego dhibaatooyinka siyaasadeed xilligan taagan galmudug waxay wajaysaa go'doon siyaasadeed iyo in qorqor lagu qasbi doono in galmudug doorasho u geliyo hase yeeshee madaxweyne Xasan kuma qanacsana wax ka yar doorasho qof iyo cod ah waana muddo kororsiga dadban ee hadda loo sameeyay shirkii ugu dambeeyay golaha qaranka ay ku yeesheen Muqdisho dowlad goboleedana sanad kale oo dheeraad ay ka heleen Mahad Maxamed Salaad waa mid ka mid ah garbaha madaxweyne Xasan saaxiibkii ugu dhowaa madaxweynaha balse maanta waa mid ka mid ah mucaaradka ugu xoogan marka la eego in uu ka hor imaanayo madaxweynihii isaga dhisay isla markaana uu ka hor imaanayo madaxweynihii isaga taliyahan nabadgelyada ka dhigay hase yeeshee marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya waa dan u joog ee maslaxa u joog maahane Mahad Salaad masaxiis ay ka dhaxarkeen galmudug dagaal u geliyo iyadoo hadda laga cabsii qabo in ay galmudug foolanayso dhilo colaadeed iyo gacan ka hadal weyn taasoo xaalad adag gelin karta maamulkaasi galmudug hubar ruusi ayaa ka bilowday deegaanka galmudug taasoo laga soo horjeedo in qorqor uu sii joogo xukunka isla markaana si weyn looga dalbanayo in doorasho la aado dhammaan siyaasinta mucaaradka ah ee galmudug waxay naawilayaan inta ka harsan bisha November ee sanadkan taasoo ay ku beegan tahay waqtiga rasmi ahaan uu dhammaan doono muddada sharciyeysan ee qorqor uu xilka madaxweynaha galmudug hayay hase yeeshee hadii doorashadu dhicweyso waxaa laga cabsi qabaa in gacan ka hadal weyn galmudug uu ka dhaco isbar ahaantaasna saameyn kale oo siyaasadeed oo weyn ay ku yeelato arrintan madaxweyne Xasheeq Maxamuud iyo dowladdiisa dhinaca kale hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor waxa uu markan ku jiraa loolan adag oo siyaasadeed isagoo markan ka cararaya qorshaha bilow Soomaaliya dumul jadiid waxa wadaa inuu fuliyo doorasho waqtiga laga soo hormariyay sida xogta la helayo ay muujinayso qorqor waxa uu dagaal kula jiraa saaxiibadiisa siyaasadda ee bilow Soomaaliya iyo kuwa degan ahaan galmudug ka soo jeeda waxaana dhexmari doona loolan adag hase yeeshee waxa loo arkaa qorqor inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan marka la joogo deganada galmudug isagoo kasbaday taageero siyaasadeed iyo mid bulsho waxaana tani u saamaxaysaa qorqor inuu markala ku soo laabto hoggaanka maamulkaasi galmudug haddii aan eegno saameynta qorqor iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karaba waxay dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in ninkan uu yahay halyeey galmudug ka samata bixiyay xiliyo adag isla markaana suurtagal ay tahay in markale ugu soo laabto hoggaaminta galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor ayaa sidoo kale la fahamsan yahay in galmudug intii uu xukumayay saameyntii siyaasadeed kor u kacday isla markaana boorus ku qaray siyaasadda oo weyn uu sameeyay waxaa la tartamayaa ninkaasi qorqor ah Koofi Mahad Maxamed Salaad Liibaan Shuruuq iyo Cabdiraxmaan Odowa mid ka saahi fursada uu heesto iyo caqabadaha ku geeda amanba waxaa ka jawaabi doona dadka deegaanka galmudug oo iyagu doorashada galaya madaxweyne qorqor waa wiil ganacsade dhalay ganacsi lagu soo babaariyey jabhad ah ganacsade maareeyay kadib muqdisho soo noqday wasiir federaal ah iyo madaxweyne galmudug ayaa taariikhdiisu u dhaxaysa shakhsi ahaan waxa uu ninkan si weyn soo caanbaxay burburkii dowladii dhexe kadib 1992 xilliga oo jabhadaha uu qayb ka ahaa
وان اندادال بدن هبين كي شقايا ماني كي لهلو حدبا مذب كي او دوني يلان كرا دن ديسو سيحان كرا كسبان كرا ددكا قار لدقالي كرا قار قصر كو قنعين كرا فكر او الدون كو غاري كرا آنو دادال لآنو كو دافين له وايا عرق نما يهو قامين دبيعي أهله قبيل دننا كلي جيسك قصلا فرصدها وهي سوغور قور إنو هادو كرسيو كفر ديو تاسو سامحي ساين او هبسي متوعك دورو شدا يساقوهو قاميو اما او يران كالين او كوياشو وح قبل لو دقير سيني هاي آدن لولا تعجبي او قبتي مددي او جوغي قلمودو إنو مدايي عن شورطة يدخلي قلمودو إنو دقمك الساقل ديگانو ديسي إنانو لهاين عدو موغضا او بيكسي او دقال كولجرا ويحا قدن بي قريحي لازقعمي حرير آن حمين ايا كرد حيا دولد فدرال كسماليا فرصد يزيب دورشادة وكر وكعدي ويحي كدن بي مركي دبلوس دور تسعي الدنيا ويساقن رجاك لا يقشي حد دوانينك وغفرص درون انت تميسا هدان وحي سبدلين ويحونا يسبايس حوغن اللي هاي اوغيران هل مشرح وعلوس وانين سيد دبيعي اهوي ارق سياسة ديد وغوها دروشويينك دقاله سامي هيلي كرا ويحونا كدح معاشي كرا ازيدوينك يسيحينك مشرحين تكرا يباشها برقدر wa shakhsiga kaliya ee Soomaaliyeed ee ka run sheegay halkudhigii uu doorashada ku galay ee ahaa waayeel isku wadi kara beesha uu ka dhashay ee Saleeban oo xataa kuwa isaga mucaarasan isaga ayaa kan ugu miisaanka culus kaftan iyo gortan Saleeban kama galaan hoggaamintiisa siyaasadeed ee galmudug caadi ahaan Saleeban ka waxa lagu tilmaamaa beel taladeed oo urursan tahay caqabada horyaalla madaxweyne qorqor caqabada weyn horta la qorqor waa inaannu jirin cid aaminaysa wixii ka dambeeyay markii uu dhabar ka jabiyay madaxweynihii iyo wasaarihii isaga soo dhistay ee dakhran siyaasadeed u soo galay intaasii kuma ay kaane ee saddex wareeg oo doorasho habeen gashay dubkii 2022 lagu galay tanada visioni hal wareeg oo kamid ah xitaa kuma uusan soo leexan dhanka madaxweynihii naftiisa u bixiyay ee farmaajo weyn aad kaan doonta inuu helo hoggaamiye dambo aamina uu isleeyahay xifad lagu kasbado hoggaamiyasha dowladda haddii jirtaahi oo sida muuqataan isaga wadan musharixiin kalena wadata hoggaamiyasha mucaaradka midkoodna ma wato sida la qiyaasi karo wuxuu ninkan aaminsan yahay in mabda' siyaasadeed isagu u leeyahay wuxuu ku guul dareystay in uu xal u helo dagaalka soo noqday ee beeshiisa kala dhexay inta badan beelaha kale ee galmudug mararka qaarna gaayidkiisa inay qayb ka yihiin ayaa la farmuuqa musharax kale oo beeshiisa ah oo odowa ah ayaa saameyn ku yeelan kara waana culays hor leh oo ku soo kordhay madaxweyne qorqor waxa lagu tilmaamaa nin ku istimtaaca ama ku nafisa in uu ciqaab daran marsiiyo qofkii dan kursi la xiriirta ka soo yeesha iyo inuu yahay nin aanay waxba ka dhamaan xitaa hadduu kula rabo waxaas una awoodo in uu inta ishaas ku qabto kugu sameeyo oo jaceyl in marka saw bahdilo dadka isaga wax soo doonta ma hayso golaha wasiirro wax ku soo kordhin kara oo liis doorashada oo xataa wasiir dowlada xafiiskiisa ayaa musharax kale oo madaxa olole u ah taasoo ku muujinaysa in golihii wasiirada ay kala tageen dadka xanta waxay ku sheegaan nin aakhirka wixiisa is iibin doona annaguse kuma jirno dadka aaminsan oo qorqor waa nin shacabiyad badan leh doorashooyinkan si weyn uga macaasha galmudug hadda waxay foolinaysaa dheelo colaadeed iyo mid doorasho taasoo aan loogeyn wadada ay qaadi doonto galmudug iyo sida loo maamuli doono hanaanka doorashooyinka ee maamulka saaxiibyal wanaagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.